دولدة إسرائيل إن مهدين سومالا هاي أين اعترافنا إلى وكو عرض واعترافي أين اعترافنا هدين هاي سومالا إسرائيل مدحوينا غرنك دل كان هدا دون يسو سياسة دادو ما انتم معهما آد بان الددو وحان إنو أقنا إنو والبع حالكي أووي كدو غنيا إنو ليه حد دبا وحاوي أيان عنيقو وحان قباه بل حتى هدان قلدان عين أووي دوني قبان وح دنو دو وحي إنه أجنها عد مالة جار حرية الله سيبا والسيا إذا مالة هين أيده مركو هربا إسكتك تي ماشى صوب النعنة ده وحبا الله مسيح وحوي ين ربنا إسرائيل بعدو كاسكلا ربنا إسرائيل لا قال إسلام بويلي ويا هدي فلسطينيين لتر الله هيو مرهر على دتشله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أنا أقول لك يا أبي مايو أو بقول سنة كور باسيت كوغرها ناغو تيم فرنشيكي نورش كاديرايا نعلو ميتكو فولي بعد دبانش لاي ساي نسبة داتين قالا نعيلا هايد ماركل أنا واي سجلها يدور وغاشي كفر وعاد لو يالي ونمو على تنيا واغا أخر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وكاسا وهرجيسا ما أنت يدور شعب كي فلسطين أي مدى في الأساس ودعيسو أو دول كودي يهود ليس كان يروب أي qabsatay oo marinka qasasa lagu go'doomiyay bay taageeraya waxayna saas u sameynayaan saay ictiraaf caalami ah gaalada ugu helaan waxay maqleen adduunka yahuud baa la siiyo yahuuda oo ictiraaf dadka siisay sidaas taageersan yihiin yahuuda oo waxay rabaan in ictiraaf la siiyo saakiina maamadi faadumo ibraahin ee markii hore baraha bulshada ku soo gashay inay jacaysay farmaajo balse nacayb harti darteed ay u sameynayso farmaajo way banaanka iskeenta anoo muqaalada ma soo qaadinaa wax laga yahyo ayadoo leh falastiiniyiintu way ku duuleen yahuuda yahuuda asal u ahayd qudus iyo eeriyadaas iyo ma taqaanay ardul falastiin haysatay waxa gardaran falastiin la ilaaha illa allah muhammad rasuulullah war muqaalkan iga sii shargaray oo meel fog gaarsiiyo oo leegta la dhaca soomaalidana waxa ogaato wixii dhul baahantay harti ka dirreen in dadkaas ay yihiin war soomaali oo walaalka ah haddaad ictiraaf falastiin iimaanso labadaas tuulo ee burco iyo hargeysa iimaanso soomaalidu inta isku tagtay ku siin karaan laakiin inta diinta ka baxday in aan dhahdid soomaali aanu ku xumeynaya waxan gaala raacaya waxaas iska daaya waxaasna wax dhaqamadii hore uu sayidku idan kula dagaalamay way inta sayidkana waxa uu soo raacday in ingiriis waa looga maantayna soomaalidu waxaad ka raacday yahuud iyo balaayo mantaqana dhulkooda ku soo duushay la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim qaybta dambe warbixin baan idin kula wadaagi doonaa bal aynu isleegno xaaladda rasmiga ah halkan ka taagan dawladda Israa'iil إن هدين سومالن هاي أين اعترافنا إلى وكو عرض واعترافي أين اعترافنا هدين هاي سومالن إسرائيل مدحوينا غرنك دل كان هدا دون يسو سياسة دادو ما انتم معهما آد بانا ديد كوكو تاقر سي سو دوي يهود لحدن كيلو قور مالنا دونو دو وحي نو اقنا هاي عد مالة قور حرية الله سيبا والسيا إذا مالة هاين ayadu markii horeba iska tagtay meeshaas oo banaana de waxba lama siiyo waxa weeyaan reebni Israa'iil baa dhulka iska leh reebni Israa'iil la gaal iyo Islaam baa weynay waaye hadii falastiiniin dhuta dhul loo hayo mar hore la dejin lahaa reer Afrika waxay yiraahdeen war nimanka meesha dejinaysan waayo waa Israa'iiliin baa leeyahay waxa la yiri sawkan maaha qudus iyo halkii dadkoodu iyo awowyaashood ku aasnaayeen ay tahay marka hadaba waxaan doonayaa cid carabu og warsada daawateen habarti faadumo ibraahin ayad waa ka xishooday inaan muqaalabeed soo qaato saaki waxay taageeraysaa yahuuda ayadoo ku andacoonaysa yahuuda dhulkan falastiin lahayd oo asal ku dhaldhalatay oo halkaas lahayd ayadoo waxay macnaheey qaab waxay u doodaysaa diiniyan ah oo cilmiyan ah oo macnaheey dadka Soomaaliyeed u ceertay inay ka dhaadhacsiiso dhulkan waa dhul yahuud yahuuda lahayd ma taqaanay muslimiinta dulaan ah faadumo ibraahin baan ka leeyahay إلهي دول كان مسلمك بو خليف وقدقي والله سبحانه وتعالى با مسلمين تخلاف خليف وقدقي قال هذا نوحا ليريان اللهين قال هذا لكن سيما قالوا ينك اي كسو قيين اي مسلمين تشوغان وينيك سيبعيان دول كان أرض الله واسعة ودول كي مسلمين توي قال هذا كنولنا وحا اللو بهاي يعني دينة إسلام كاي قاتا هدي اي قادوا ويان اما دول كان كنشان اما هلا هذا waa la muslimiinayaa waa laga saarayaa adduunyada xilligii ma taqaanay aysan yahuuddu xuduudaha sameysana islaamku ma ku inta ka tagay buu
آسيا حتى قال محو قاري آسيا ما ما النبي عليه الصلاة والسلام وها رير قريش بوها عرب بوها مكو كل شيء محو آسيا دين تولى هذا محو دتك آسيا دجال كوكو هذا وقول مسلم يا وقول لي وقول لي إنه واحد دين إسلام كلا قاتو يهودنا وايد دين إسلام كقاتان أنت أصل دجال بعد عي مرة فر بدل ولا جه يبجري سنة يكون يسجال بقول أفرتن يسديدي أنتوا سن إنجليز كيهود يورب كسرورين أيه وسن هل كان كبرين أنت ير أجوكت باس بارك فلسطين دولة عربية دولة حكومة سواء مسلمين مرك دمبر ولا يغفصي ولا يغفصن دون آيات القرآن كي عاديستين وكجرتها إن يهود لا ترتري دون يهود إلى هاي نوش شيء دبعت هذا المسلمين تكوهيان إن أدم أنت تاجرت هذا ما أمين وتدبعت جرأة waa wax laga yahay waxaasna kuguma garab siinayne isku laaba dib ugu laaba ama dhaqankii qoyskiina tay 100 sano kor u sayd ka gabyay faisal cali waraabani ka dir maaltida Soomaali Itoobiya ka war Itoobiyaanka i dhawlaha waxaasa dhulbaanta iyo harti waxay rabeen inay wax la yeeshaan lama yeelan kartaan isku dhaqan ma tiin kuna gaala diid baatin nimankaasna waa kuwaas ay u taageersan waxaas isku meel gali karnaa la hawla wala quwwata illa waxaan inno ognay nin walba halkii awowgii ku duugan yahay inuu leeyahay haddaba waxa weeyaan anigu waxan qabaa bal hadaan qaldanayna way iduuni qaban yaa wax dunidu waxay noo ognahay cid meel le goor xurriyada la siiyo waa la siiyaa cid aan meel lahayn oo iyadu markii horeba iska tagtay meeshaas oo banaana de waxba lama siiyo waxa weeyaan reer bani Israa'iil baa dhulka iska leh reer bani Israa'iil gaal iyo islaam baa way leeyeen waaye haddii falastiiniin dhuta dhul loo hayo mar hore la dajin lahaa reer afrika waxay yiraahdeen war nimanka meesha dajinaysan waayo waa israa'iiliin baa la yiri waxa la yiri sawkan ma aha qudus iyo halkii dadkoodu iyo awowyaashood ku aasnaayeen ay tahay marka hadaba waxaan doonayaa cid arab oo arab ana qaldanahay baba suurta gala idinku cadeeyneedii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa laga yaabaa in ay yaaban tahay maamadan wixii taagan tahay dhul hadii falastiin leeyin waa horayaa la siilaa oo dadkan masaakiinta la iska goomaaday lo garaacay 24 saacna dhul aan ayaa haysa dhulka Israa'iil ayaa leh afcad ayuu ku sheegaysaa sidaad imika aragteen dhawdeen muqaalka sayay dul saagi doona hadaa adigu niyaaban tahayna bal muqaalka laag nugu wadaag bal hadaa adigu niyaaban tahayna bal aragtay halkan ugu wadaag oo muqaalka laag oo si share gree bal muqaalkan dhawd yalna meel leer garcia si wax badan Soomaalida iska qasan aan u fahansiino adiguna la jiritaanka reer Falastiinna ballaagta nagu caawiyo si meel dheer muqaalkan daawadeel u daadigo maamada imika daawaneysiin Faadumo Ibraahin ayaa yiraahdaa Soomaaliland ayay ka soo jeedaa sida imika daawaneysiin marka waxay leedahay hadii reer Falastiin dhul ay leeyihiin dadka masaakiinta oo la iska gumaadiyo oo 24 saac la garaacayo oo duqeymaha ku socda hadii dhul leeyin waa horayaa loo calaameelaha oo la sii lahaa oo dunidii ku taageer leh dhul ayay xoog ku heystaan oo Israa'iil ayaa dhulka iska leh ayaa leedahay u fiirsada Israa'iil aan ognahay daandaansiga ku socoto iyo xoog la iraadinayso ayay markaan meel la soo fadhiisatay inay afkeed u raadiso dhul laakiin sida cad oo xaqiiqda reer Israa'iil dhul meeshaas kuma lahan.